magaalada dhuusamareeb ee maamulka galmudug waxaa gaaray madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafti gariin, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor, waxaase si wada jir ah warbaahinta madaxtooyada maamulka kula hadlay madaxda koonfur galbeed iyo galmudug. Madaxweynaha koonfur galbeed madaxweyne cabdicasiis wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan iyo wafdiga madaxweynaha qeybka ah, macalina madaxweyne soo dhowaada madaxweyne kusoo dhawow galmudug, kusoo dhawow caasimadii magaalada dhuusamareeb, caasimadii galmudug, aada iyo aada aan kaga mahad celinaynaa madaxweynadii wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo rajaynayno kuna kalsoonahay insha allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dalo ah la socda xaaladaha jira xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad, kusoo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii. Madaxweynaha galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada galmudug, la taliyaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galguduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada baan ugu faraxsannahay inaan saakan imaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaaliya oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay oo Soomaalinimada iyo hannaankii dowladeed ee socday oo waqtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalka annagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso inuu noqdo si idinla rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro. Yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan si goonia ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey inaan uga mahad celiyo nidhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha allahu waxaan idiin rajaynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horusocod iyo horumar. Magaalada Dhuusamareeb ayaa marti gelinaysa shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedka dalka. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.